haddii ay isku xili ahaayeen calaguux iyo salaam caabi ooba gaabiye iyo hadraab iyo xasan garab aniga cabdillaah iyo warsamiyo ragabada antariyo horta isku xili baan qof xiligeedii anigu kuu laga qoro tusaale fiican biyiy dad badan oo si ka duwan sidaan u aaminsanahay buuganuga hadday soo sheegayyaan arkay oo barkooda cabdillaahi uu degdegay waraadaan waxba qoray oon dadku ana waxba qoray oon siyaasada laga qoray oon dhaqanka laga qoray oon hidaha ummadda laga qoray ee waxa barnamada ka go-a dowladdii soomaaliyeed ee burburtay dhaxalka keliya tii muqdal ummadda uga tagtay wayna soomaaliga qortay qur-aanka in la dhiirigeliyo ayaan qabaa waxaan leeyahay cabdillaahi iyo waduumaa degdegay ee dibudhaca bulshadeena soomaaliyeed haysta ayuunbaa la galay inay kuraahdaan waa degdegtay laakiin waynu iska haddii ilaahay ogolaado waynu iska koranaa oo waynu bislaananaa buugani dhallinyarada ku fadhida iyo kuwa kale ee soomaalida ah ayuu horta u yahay taageer oo u yahay xusuus oo u yahay tusaale tuusi fara badan iyo tilmaam fara badan ay ka helayaan haddii cunto fara badan oo la cunaa ay jirka awood siiso buugga cabdillaahi iyo qoraalkao dhanna maskaxda ayay kordhiyaan cabdillaahi xasan xaasho cabdillaahi caawa horta waa caruus aada baa looga hadlayaa macnaheedu maaha in la amaanayo sugaantiisii baa lasoo bandhigay waxaa jiray xadigaha geeska markaana sameynay ayaa awarin fara badan baa markaan kooxda ka tirsan in badan baa naqa doonay war waxaa la qaadayo awarinta kale kooxda ka baxsan ha lagu soo daro iyo mayna kora lagu koo in markaa kuwa ka baxsan xadigaha oo cabdillaahi kuwa ka yahay sugaan fara badan oo uu leeyahay xadiguhu qaadan halkan ku qoran yihiin waxay ku timiday shireyska sugaantiisa ee ahaa jacayl kale iyo si kale oo cabdillaahi kooxda uga xigto waxba way xigsanayso ama waxaan filayaa cabdillaahi inta uu yaryahay ee uu jimir yaryahay hadda ma sugaan karaa oo waa nin xaggaan aadaasa xasan xaaji cabdillaahi oo nool nin caan oo waa nin horta kaalin adag ka gudbay markaa mar kalena waan hambaleelayaa maalmahana waxaan maqlayay xalay tooba in xasan daar ismaaciil laga joojiyey xaflad shaksiya maan ka xumbahay waa inaan ka kurnaa xasan iyo inta la melihii bulshadu bay toosiyaan way baraarujiyaan mushkiladan inaan dadka ku hayo waan filayaa laakiin waan mar iyo laba waan xumbaaraynayaa halkaana waxa kusoo gabagabaya hadalkaydii waxaan leeyahay adoon xurma siinin adduunka qof xay ah shalay qof shaati xabaalaha oo kuwa loo bayo ka baxinan taqiirtaan